horta maanta waxa uu imaanay dhiirigelin aanu imaanay inaan idin dhiirigelino maadaama dagaalkii gobolka hiiraan uu ka socday meeshaan ay tahay meesha hadda dagaalka dhabta uu ka jiro hiiraan markii la yiraahdo waa laga yaabaa dadku inay ahaan madax dhagaystaan dhaysa dagaalku waa dhammaan hiiraan dagaalka ma dhammaan anigu wixii dhibaana dhahay maanta runtaan sheegayaa hiiraan dagaalka ma dhammaan inta haddadaan webigan shan kilomitr ay noo jiraan shabaab waxbadda hadda soo ridaan waana gaartaa anagana waa isgaarnaa waxaan rabnaa marka in aan dagaalkii oo weli fari ka qodnayn oo dagaalkan in la xoojiyo runtii aanu imaano halkaan la dhiirogeliyo meeshan webiga naga xigo webiga naga xiga waxaa degan dad walaalaanahaa degan dhinacaas oo beelaan walaalanahay sida gugundhabiyo gaaljecel iyo makane dadkaas culaysaa iska haysto sida dadkeenoo kale dad abaabulan madaxdooda ag taagan hubaysan maaha dad waqti badan la haysta waaye la kor jooga waaye dad aan walaalanahoon dadku isku xignan waa horta waxaan rabnaa arrinkooda in la xoojiyo oo hawaadla maanta haddaan ayaga ayna nabad ahayn annagana horta nabad manin oo ujeedin maanta waxaan qoriga u haysana waa webigan webi oo meel laga soo maraa in la aqoonina dhibkeeday leedahay marka waxaan rabnaa horta dagaalkan halkan lagu jiro runtii dowladda soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeya ra-iisul wasaaraha oo ugu mahadcelinaya horta sida wanaagsan ay dagaalkan ula macaamileen dadkeenna ay diyaaradihii aan u helnay maanta qofkii dhaawacma la qaadaya si fiican loo daaweyn horta aadan ugu mahadcelinaynaa garab istaaggooda aadan ugu mahadcelinaynaa mahad ay maaragtay naga mudan yihiin su-aalna waa idinkaga jawaabi rabay oo dhowr jeer way weydiiyeen ciidanka tabasho ay ka qabaan dowladdii maaragtay gobol ahaan halkan ka talinaysa maamulkii ee ka talinaya gobolka oo aada moodo meesha inuu hilmaamaybo dadka beledweyne dego beledweyne dadka dego waxaa la dhahaa beledweyne hiiraan waa shan degmo degmo kasta dadkeeda horta u taliyo laakiin dadka beledweyne dego dadkoodu ma taliyaan dad kale u taliyo runta markaa isku sheegno waxa aan heer la gaari waynana madaxda inaan runta uma sheegno runtan iskuma sheegno laakiin xilliga runta laysku sheegaya la gaari ninka degan nuurfanax iyo kan tarajanta degan iyo kan beerxaana degan kan baardheera degan ilaa maxamuud gacal iyo gasle iyo dhulkaas aad dadka beledweyne degan maaragtay runtii waa dad laga jiiftay aanan madax ku lahayn maamulka taas waa la sixi doonaa horta oo maanta taakulada aada maamulkiinni maanta aadan ka helayn oo maamulku meelo dhex warwareeganaya maaragtay tardi iyo muqokor iyo maxaas hadduu ka dhammaan waayo inta hilmaamo dhibkeeday leedahay laakiin alxamdulilah dad hubaysan oo dhulkan dego oo hawaadla ahaatiin nin walba meelu ilaahay ku makaniyey dhulkii ugu fiicnaa ilaahay ku makaniyey anigoo hadda xildhibaane culayska igu haysa meeshaan qof ay ku haysa malaha talii ciidan anaa ka ah xildhibaan anaa ka ah guddoomiyahana u ah wallaahi habeeni maalin taleefonkan saan u haya dagaal hadda u dhaco dagaalkan qayb ugu jira maalin dagaalka meeshaan ka dhacay xabad xabadaan ula socda maarata dadka igu xabad ku socdaan la socda culayska igu hayso waayo dad iga xigsado ama nidaam iga xigsado ama maamul iga xigsado maanta inta soo dhex istaago habeenno la jiifto la joogo dowladdii ciidankeeda keeno dagaal la geli ma laha taas waxa waaye dhaliishain laysku sheego waay sababtaan aniga xildhibaan u noqdayn waxa waa dadkan xuquuqda oo xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii la hilmaamay inaan rabaa runtii inaan soo celiyo kan ceel hela joogay iyo kan nuurfanax joogay ilaa kan feerfeer joogay ee aag beledweyne ay ka tirsan tahay isku dan waa xildhibaankoodan aniga wa runta marka waxaan rabnaa wixii cillada jiro oo ciidankii soo gaarsiiyey waxaan rabaa arrinkaas aniga waxaan u imaaday inaan wax walba farta la istaabsiiyo inuu ciidanka meeshaan joogo difaaca ku jiro meesha ugu muhiimsan ee gobolka ama beledweyne laga difaacana meeshaan ay tahay waxaa la rabaa midna waa la hadlaya dadka oo deegaankan degan ama beerxaana degan ama meelahan degan oonan ciidankana soo raacaynin shabaabna raacaynin kuwaas maaragtay waxaan u sheegaynaa maaragtay maantaan ugu dambaysa 24 saac haystaan ama ha raacaan ayaga webiga ha ka gudbaan ama dadkan ha soo raacaanoo ciidankooda ha u imaadaan qorigooda ha qaataan la dhaafi maayo qof xawaadle maanta inuu shabaab dhaafa aaminsan maa jiro
قف والبو وقتي وليه قف والبو وقتي وليه اجيك امسني ما انت نن ما انت صدافا مره نن صاحب كو خلبان اهو قيل لي يراد وقت قان خلبان قيل دغالو مغالده كسو قاداي الا هلكان مر الا بوو مر ما انت دمه وحب الله يكون انا سريرتي سجيفو كدنت قرحي حتى سريرتي حتى لما قدني قفك مره وقتي وقتي ولا وقتي صدافا مركا ماشا حاجه قبلها جو مانتا وهو الله او دبد كيم او مانتا تاكلين وسمي عيدا كود او هو سمي او غرب استاغ دتكو هيلين ان دتكا سايد غرب جوغو ان تاس تاس وامد واجب كو او دتكينا ميلها جيرات كول هيدن وا لكن مدي مامول اد لهدن مدي مامول اد لهدن oo magaaladan ogtiin cashuur laga qaado oo baabuurta lacag laga qaado oo ma aragtay een taakuleen dawladeed la soo mariyo oo hal xabaa ka helin oo maanta ninkiina xanuunsan day aniga xodxoda ciidanka la socdaa dhulkan joogo ninkooda xanuunsan nin cid ka baahan tahay maanta meel dad waxaan rabaa dadka masuuliyadda u qaaday inay la socdaan xaaladooda la socdaan kuwa kale idin la midka in la socdo adigana in la socdo waxaan yeelay malahan aniga ma aragtay waxaa la rabaa marka dagaalku inuu anaga artaan cid naga kicinaysa shabaab ma anaga iska kicinay waana ku mahadsantiin maanta shabaab inaad adiga iska kicisaan oo adigoon hadda maanta diyaaradan idin la joogin in idin la joogin wax kale oo hadda maanta idin la joogin oo aad keligintiin oo dadkii deegaanka tiin oo qoriyin aad haysataan runtii waxa waaye farxad ay tahay maanta dadkii adiga cid idin difaacday mana naftiina difaacteen dhulkiina waa difaacteen waajib inaad ku tahay wax wax yar aad dhiman wax yar aad dhiman ee wax aad tabateen waa laga xaalaya aniga waa jooga ee bur biya loo kala baxmay wax hel jiray waa la kala baxaya taas waa goonideed marka aan rabnaa dagaalkeen oo naga naafeynin ciladaha iyo waxa aad sheegaysaan meeshaan ragaa ugu imid ee niman tarjanta ka imaadaan oo hadda maanta meeshaan asaliga wax ku wada qalanay diifti iyo rafaadka ka muuqdo cid ogma lahan haddana naf iyo baadheer dadkii imaaday haddana naftooda iyo dadkooda waxay ilaa waxaa laga imaaday ceel hela laga imaaday nin ceel hela kasoo lugaana maanta la sheekaysanay oo xaaladda oo ciddiisa ay ku sugan tahay aan ka warabin maanta haddana aynan u muuqanin qofku wuxuu rabaa moral maamulku wax kale lagama rabaa haddaa idin dhex joogaan xoolo idin la qalaan waawne waa la jaad jecel yahay jaadka xataa idin keenaan wixii isla cuntaan oo isla baashaashaan xataa qofka moral oo yeelan iyadoo yeelanaa nin madaxa ag fadhiyo dagaalkan hadda u jeedin aniga xildhibaan kale maxaa Cabdiqaadir la dhahay maanay heesaan ka degnay ciidanka oo markaas gudoomiyaha gobolka wato konton nin ma dhameen waa ku dhiiranay dadkii aan niyad u dhisnay dadku waxay u soo baxeen dartayna u soo baxeen dadka dartay u soo baxeen dartayna u soo baxeen maadaama ay arkeen madaxdoodii oo hoggaaminaysa oo dhex joogto marka waxaan rabnaa dagaalkan si uu ma aragtay waji u yeesho oon uga guuleysano dadkaas walaalaha ah ma aragtay culada haysato oo hadda awooday u waayeen runtaa la rabaa dadkaas awooday u waayeen dad walaalaheena waa isla dhaqan waa isla deganahay oo galbeedkaas jiro inaan ma aragtay anagana aan nidaamkii maamul ee meesha ka jira dadkan mideeyo oo loo gudbo dadkaas oo nimankan meeshaan ka raacdeen waana salaam waana maasantii